8 Maarso waxaa adduunyada lagu xusaa maalinta haweenka adduunka, waxaana munaasabad lagu weyneynayay maalinta haweenka adduunka ay soo qabanqaabisay wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka ee ka dhacday magaalada Muqdisho. Munaasabadan oo ahayd maalinta haweenka adduunka ayaa waxaa ka soo qayb galay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Qeere iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, saraakiisha amniga iyo marti sharaf kale. Ugu horreyn waxaa munaasabadda ka hadlay Cabdiqani Sheekh Xasan oo ah agaasimaha guud ee wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka, wuxuuna faahfaahin ka bixiyey munaasabadda iyo ujeedkeeda. Haweenka waxay si joogta ah ee wasaaraha uga casuumayeen soo dhaweyntiisa asana runtii waqti badan ayuu la qaatay. Waxaan isleenahay maadaama uu dhalinyar yahay in uu meel inuu rajeynta yahay uu rabo runtii wax badan inuu ka bedelo horumar inuu sameeyo. Mudane ra-iisul wasaare maanta sidoo kale waxay kaga duwan tahay maalmihii hore. Waxay ku soo aaday xildhibaanada qaranka runtii wasaaradda ay door muhiim ka qaadatay in la xaqiijiyo. Sahra Cali Samatar oo ah wasiiradda haweenka iyo xuquuqul insaanka oo ay munaasabadan wasaaraddeeda soo qaban qaabisay ayaa waxa ay walaac ka muujisay tacdiida loo geystay haweenka Soomaaliyeed, waxayna madaxda sare ee dowladda ka codsatay in wax badan laga qabto. Waxyaabaha naga dhumay runtii oo aan nagu adag had inaan dib soo celino waxay ahayd waxyaabaha dowladnimada ay ku dadaal jirto inay sameyso. Mathalan, inaan leenahay bakaaro cuntada lagu keydsada markii abaare ee dhacday, tii waa dhammaatay. Waxaan markhaati ka nahay cunno badan oo la khasaariya. Waxaa aragnaa biyo soo fataha, biyahaas fatahay waa inaan leenahay meel lagu keydiya. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Qeere oo gabagabadii munaasabadda ka hadlay ayaa waxa uu ballan qaaday in dhibaatooyinka loo geysto dumarka Soomaaliyeed wax badan laga qaban doono ayna dib u soo noqon doonin. Soomaali ahaan annaga waan ka duwanahay dunida inteeda kale, waayo haweenka Soomaaliyeed way ka duwan yihiin dunida kale. Iyaga la-aantood maanta halkan ma joogna. Waa maalin xusid mudan doorka muhiimka ay haweenku ku leeyihiin bulshadeenna. Waa maalin qiraysa doorka waxqabad dhinacyada dhaqaalaha arrimaha bulshada. 8 Maarso ayaa waxaa laga xusaa adduunka inteeda kale, waxaana munaasabada lagu weynaynayay hore loogu qabtay gudaha magaalada Muqdisho. Cabdirashiid Sandheere, telefishinka caalamiga Star TV, magaalada Muqdisho.